kulan wanaagsan dawadayaal kuna soo wada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada aan idin haynaa waxa kamida xog laga helay dawladda Itoobiya oo wada qorshe ay ku cadaadinayso maamulka Soomaaliland si ay u fuliso heshiiskii badda iyo dawladda federaalka oo markale caalamka u qeyla dhandirsatay hadaba halkee ayay Itoobiya wax ku ogtahay maxaase u qorsheysan dawladda federaalka hadii ay Addis Ababa awood adeegsato qaar kamida maamul goboleedyada oo la saftay Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhici kara shir qor halis ah wararka kale waxa kamida kiiska Sayid Cali oo wajiga kala yeeshay iyo warar sheegaya in aanan la toogan doonin qoyska Luul Cabdi Casiis oo arrinkan ka naxsan iyo dawladda federaalka oo digniin culus dirtay iyo wasiir Muqtar Robow oo loo haysto lacago malaayiin dollar ah qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybteenan fadlan daawada muuqaalkan like share siina share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada aad ayaad u mahadsan tahay waxaanu ku bilaabaynaa dawladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa waxa ay ka shaqeynaysaa in ay qaab xoog ah markaan ku fuliso heshiiskii badda ee ay la gashay maamul goboleedka Soomaaliland ee qaybta ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya warar lagu kala soonaan karo oo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in wasiirro ka tirsan ee dawladda Itoobiya ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland si ay ula kulmaan xubno sarsare oo ka tirsan ee maamulkaasi wararku waxay sheegayaan in Abi Ahmed uu wasiiradan u soo xil saaray in ay ka shaqeeyaan sidii ay u cadaadin lahaayeen maamulka Soomaaliland isla markaana ay u ogolaan lahaayeen in heshiiska la fuliyo sidoo kalena Itoobiya ay ciidamada ay ugu tala gashay in ay ku qabsato badda Soomaaliya ay soo dirto laakiinse Soomaaliland ayaa iyadu ka walaacsan arrimahan haatan soo ifbaxay ee Itoobiya ay wado iyadoo wiishka uu ku yeeray madaxweyne Muuse Biixi maadaama Itoobiya ay iyadu naftirkeeda diidan tahay in ay aqoonsi ku dhawaaqdo amaba ay markaasi sheegto in ay si buuxda u aqoonsatay maamul goboleedka Soomaaliland in ay tahay jamhuuriyad madax bannaan arrimahaas oo jira aawadeed haddana dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sheedda ayay kala socotaa waxaa ka soconaya magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa caalamka ayuu markale u qeyla dhaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo uga markaasi digaya in aysan indhaha ka laabanin oo ay aad markaasi ula socdaan waxa ay wado dawladda Itoobiya isku soo wada duub maamulka Soomaaliland ayaa ku xumeyn uu markaa ku xumeynayo dawladda markaasi federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu heshiiskaasi kula soo galay Addis Ababa ra'iisul wasaare Abi Ahmed arrimaha siyaasadda dibadda ee Soomaaliya haysta waa midda ugu weyn ee isha lagu wada hayo cadaadiska badanna marka uu ku dareemayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud laakiinse waxa Soomaaliya fursad weyn ay u haysataa in ay iyadu ka shaqeynayso in ay haysato indhaha caalamka oo ay taageero badan ka heshay dawladaha waaweyn ee dunida waxaa qodobkaas hadii aanu intaas kaga gudubno isla markaana aan sii daba dhigno qodob kale oo warkaasi la xiriira maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood waxa ay markaa la safteen dawladda Itoobiya sida aad la socotaan dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa iyadu sheegtay in cadawga koobaad ee Soomaaliya iminka Itoobiya ay tahay saas oo ay tahayna Itoobiya ciidamo fara badan ayaa ka jooga Soomaaliya dhowaan waxaa soo ifbaxay warar ku saabsan in dawladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso in ciidamada ee Itoobiya dalka laga saaro arintaas sida aad wararkeeni hore ku daawateen maamul goboleedyada qaar waa ay diideen oo waxa ay sheegeen in aysan xilligan munaasib ahayn in ciidamada Itoobiya laga saaro dalka meelaha ay aad ku joogaan waa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo inta badan labadaasi maamul ayay tahay meelaha ugu badan ee xuduudda ay kala leedahay Itoobiya Soomaaliya haddaba maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland waxa ay sheegayaan inaysan suurtagal ahayn in xilligan ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya arintaas waxaa la sheegay in ay aad u dhibsatay dawladda dhexe gaar ahaan Villa Soomaaliya maamul goboleedyadan in ay taageeraan Itoobiya waxa ay dhabarjab iyo shirqool weyn ku tahay dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba ha noqotee waxaa la filayaa in dhammaadka sanadkan qorshuhu uu isbedelo isla markaana ay dawladda Soomaaliya gaarto go'aan aad u qaraar oo keeni kara in ciidamada Itoobiya laga saaro Soomaaliya
dhawaan madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu sheegay in ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya in laga saaro waddankaas ay halis weyn ku tahay waddanka isla markaana ay suurtagal noqon karto in ay dib u qabsadaan kooxaha argagixisada ah sida uu hadalka u dhigay. Waxaa wararkeena kale hadii aanu eegno waxaa soo ifbaxaya macluumaadyo la xiriira in kiiskii Sayid Cali oo dil toogasho ah laba maxkamadood ay ku xukumeen in waji kale uu yeeshay isla markaana haatan suurtagal ay noqon karto in aanan lagu fulin xukunka lagu riday. Sida aan ogaanay waxaa bilowday qorshe la doonayo in xabsiga looga sii daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo toogasho ku xiran kaas oo labada heer ee maxkamadaha gobolka Banaadir ay dil qasaas ah ku xukumeen. Sayid Cali waxaa loo heystaa inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Reerka Sayid Cali waxay isku dayeen in reerka gabadha geeriyootay ay diyo ku qanciyaan balse waxaa si cad u diiday oo ninkan in la qisaaso dalbaday aabaha dhalay Luul Cabdicasiis. Warqad uu qoray Maxamed Cabdulaahi Warsame oo ah aabaha dhalay wiilkii ay ilmaha u dhashay Luul Cabdicasiis oo isna geeriyooday islamarkaana ah awoowaha dhanka aabaha ee caruurta ay dhashay Luul ayaa soo shaacbaxday. Warqadda waxaa ku qoran in sida sharciga ah uu go'aanka wax ku leeyahay isla markaana uu aqbalay in ay diyo ka qaataan qoyska Sayid Cali maadaama ay isaga saaran tahay mas-uuliyadda caruurtii ay ka geeriyootay Luul oo uu awoowe markaa u yahay. Reerka ilmaha u dhashay Luul waxa ay markaasi ka soo jeedaan beesha Xawaadle waxaana horteed geeriyooday ninkii ay caruurta u dhashay balse hadda waxaa kiiska soo farageliyey ilmaha awoogood oo ah ninkii markaasi dhalay aabaha ee geeriyooday ee Luul ay markii hore caruurta badan u dhashay. Ninka odaga ah ee warqadda soo qoray wuxuu degan yahay dalka Sacuudiga. Sida aan ogaanay dalabka awoowaha caruurta Luul waxaa la sheegay inuusan waafaqsanayn sharciga taasi oo ka dhigtay mid aanan markaasi aad loo bumbuunin amaba aan socon karin. Reerka Luul Cabdicasiis oo doonaya in kiiskan sharciga lagu xalliyo ayaa ka gaabsaday oo weli aanan ka soo hadlin dalabka awoowaha labaad ee caruurta Luul ay ifka uga tagtay waxayna kiiska u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka maadaama uu mar kale racfaan qaatay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta aan ka helnay arrintan waxay intaas ku sii daraysaa in odayga soo qoray warqadda ay ku kaceen caruurtiisii oo gabdho badan iyo guud ahaan qaraabadiisii oo looga dacwooday kuwaas oo sheegay in uu markaasi ceeb weyn u soo jeeday amaba ceeb weyn uu u soo jiiday reerka. Si kastaba kiiskan waxa uu ahaa mid ka mid a kiisaskii sida weyn ee isha markaasi loogu hayay islamarkaana naha Soomaalida inteeda badan ay si aad iyo aad ah ula socdeen inkastoo maxkamadihii labada xukun isku raacay ee dilka ahaa ay dadku aad ugu qanceen islamarkaana ay soo dhaweeyeen ayna sheegeen in wax badan uu iska bedelay hanaankii markaa loo mari jiray amaba hanaankii hore ee garsoorka dalkeenna. Gudaan saaxiibyaal, wararkeenna intaas ayuu ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bishaaro muhiima, ma la jeceshahay naftaada, caruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si degdeg ah lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 25 15 15 17 ama +21 11 28 33.